maalmo ka hor waxay lahayd ganacsi balse maanta waa shaqo doon kadib markii ganacsigoodii uu gubtay. Faadumo Aadan Cabdi waxay ku sugan tahay burburka goobtooda ganacsi oo ku gubatay dabkii 17-kii November baabi'iyey qayb ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Faadumo 32 jir ah oo kaashanaysa hooyadeed ayaa hal abuurtay ganacsigan gubtay ee dharka ka gadal markii ay weesay shaqo ay ku maareyso nolosha qoyskooda kadib dhamaadkii waxbarashadeeda heerka jaamacadeed. Meesha waxa u taaganahay waxa ka mid ah ganacsatadii suuqan ka mid ahayn suuqan gubtay Xamarweyne ganacsatadu deganeeda ka mid ahayn markaa meeshan lama hagaajin waa niyad iskaga degsanayna ku soo laabana. Awl waa imaan jirada meelaha ku noolnaa caadi oo dukaan aan kulahayn oo ganacsi oo noo furan ay ahayd alxamdulilah waa ku deganeen maashaallah. Kabacdi hadday gubatay maalin kasta iskaga soo daba laabanaynaayo waxaan welina meesha lama hagaajin mana toosin waxba iskuweli iskugu dhexqasan laakiin alxamdulilah awl ka hor waa ku nooleen hantii nooga burburtay ilaa 18,000 ay dhameen. Ilaa 18,000 ay dhameen dharka dumarka gadi jirnay dukaan dharka dumarka ku gadnay ahayd alxamdulilah reer ku deganaa. Ani saameynta igu lahayd horta ka waxaa ahaa arday 4 sano ku dhawaad ka hor jaamacad dhameeya ahaa shaqo waa waaye shaqo saa u raadinayo waa waaye wax walba maxaa taqaanaa may noqonay yaa taqaanaa bay igu noqotay. Hadaa ku rafaaday kabacdi ganacsi iska aasaasanay aa nolosha qoyskeena waxaasaa ku dabari jirnay anigii iyo hooyaday halkaana iska deganeen ganacsigii markee oga maarana markaas shaqo inaa raadino haddaa dhibaatooyinka shaqada nagala soo gudboonaa dartood fikiraa iska keensanay meeshaana iska degnay waa ka maarnay inaa markaas shaqo raadino kabacdi suuqu iska gubtay. Danta ayaa ku qasabtay in mar kale ay u ruclayso sidii ay ku baadi goobi lahayd shaqo ay ku maarayso nolosha qoyskeeda maadaama ganacsigoodii uu gubtay cid u caymisana aysan jirin mana haystaan dhaqaale kale oo dib ay ugu abuuraan ganacsigooda. Marka waxa ii saamaysa hadda dee meeshii oo reerka ah ka waxay inta biyili jirna oo reerku deganaane suuqa saan ku dambeeyey teeda kale anigu qof aqoon la ahay shaqana ma hayo qof aqoon la ahay jaamacada soo dhameeyey gabar dhalinyaro oo waalid fiirsanayaan oo ku dhawaad 9 caruur ay ka yaryarihiin oo wax bartaan oo jaamacada bartaan ahay ay fiirsanayaan hooyii aaba fiirsanayaan curad u ahba ahay marka waxay ii saamaysay saayid ii saamaysay meesha reerka ku deganaan inay saa noqoto anigiina waddankii aa joogaana waxba ka heyni shaqo ka heyni shaqa a waaye saayid ii saamaysay aada ii saamaysay sababtoo ana 4 sano ka hor jaamacad dhameeyey inaa xilligan shaqo la-aan ahaado weli waddanka jooga weliba cilmi saayid loogu baahan yahay waddankeenaan u xambaarsan inaa shaqo la-aan ahaado meesha dadkana u faa'iideyn lahaa bulshada anigana wax ku faa'iidi lahaa oo dadkeenay waalidkay ah ku kaafin lahaa inaa shaqo la-aan ahaado saayid ii saamaysay niyajabay keenaysaa qof dhalinyaro ahoo maanta waddanka joogo aan waxba qabanoo meeshuu tago laleeyahay maxaa taqaanaa laleeyahay shahaadada la fiirinayna yaa taqaanaa lalahaayo oo markaa sifig meesha geysatid hebaa lagu soo wacaya hadhow ultima resultiga meesha iska soo baxa uu noqonayo sababtaa meeshan cidka ma taqaanid saasaa lagu reebay. Shaqo saa u raadinay waa waayey waxaa jiro meelo badan oo wax ka raadiyay wax natiijaana igama soo bixin hadday noqoto baraifeedyo business hadday noqoto meelo caafimaad gaar loo leeyahy hadday noqoto dowladda meelo badan wax ka raadiyay wax natiijaa igama soo bixin. Ani caafimaadaa bartay public health aa bartay cilmi waddankeena saaid looga baahan yahay saaid u anfacaya bartay haddii si saxa ugu shaqaysano oo bulshada ugu shaqeyno cilmi dadka anfacaya bartay public health. Tilaabooyinka qaaday inaa warqad daabacay magacaygii nambarkayga ku qoray fadlan walaal shaqaysii aa ku qoray si bulshada ay u gaarso. Warqad ay ku soo daabacday nambarkeeda iyo erayo ka tarjumaya doonisteeda shaqo ayay la dhexmaraysaa waddooyinka Muqdisho. Faadumo waxa ay ka sheekeynaysaa mid ka mid ah qisooyinkeeda ku gadaaman helisteeda shaqo oo ay ugu weyn tahay garab la-aan. Caqabadii horta ayuna koo waxa weye horta maxaa taqaanaa laguma dhahayo yaa taqaanaa baa lagu leeyay shahaadada intaa la fiirin yaa taqaanaa baa lagu leeyay yaa ku keenay yaa ku wada yaa kaa dambeeya su-aalaha saa-id noo dhibay saa-id dhibsanayaa markaa meesha tagtid yaa ku wadaa lagu leeyahay ilaa qof oo meeshaas furi kara ku kaxeeya ma aan xataa meelaha qayb waxaa laga yaabaa ina albaabka lagaa furin sidaa sifiga u geysatid. Waxyaabii igula yaabka badnaa intaa shaqada raadinaya igu qabsada waxaa ka mid ahaa gabar baa jirtay meel maamulo ka ahayd oo boos shaqo ay kasoo banaanaatay marka ayada sektorada ka hooseeya kasoo banaanaatay laakiin amarka u dambeeya iyadaa leh gabadha gabara isgaranaynay bay ahayd xoogaa korka iska garanaynay
أدو شقدي ويل بسيسة ويل كي أروح أجاي قوي أريمش هذا لحير درت هذا اللي هو حيري مرك باص كي سوشة سعيد أدو أنا كور هلاي وين رأدي وحيري نابل دي أنا إن شقلا أنا هي باص كسينا إنجلا ربا محن كل هاي تدمش يا تقانا ويمرت وحتى قانا ما بل لفظة ولا هذا لا تيم كأدو مباور كأو كحيرين هي هي يترمي عن قصوى تجاي نينك أنت وعلى ترى هذا رنايت ما بقاني ما شرط كلا ده نينك أنت وصاوا عايز يا باي ملوك بقى waxay codsanaysaa in gacan lagu siiyo sidii ay u heli lahayd shaqo ay ku daboosho baahida qoyskeeda maadaama ay tahay uradii guriga aniga gabar dhalinyaro ba ahay hooyo iyo aabe iyo caruur iyo dad dhan ba u soo baxay wax u barto urad u ahay fiirsanayo xilliga maanta aan intifaacsan lahayn aan jooga shaqo u baahanay in shaqo la igu caawiyo shaqo la siiyo shaqaystaa rawa xoogaa leeyahay aqliya leeyahay cilmiya leeyahay ilaahay baray isii marka ina shaqaysto shaqo la igu caawiyo bulshada si ka codsanaya sanad waliba jaamacadaha wadanka waxa ka soo baxa kumanaan dhalinyaro ah kuwaasi oo intooda badan aanan helin wax shaqo ah oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubo e-dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees